arintan waxay ku kooban tahay dhalinyaradii sameysay oo runtii ahayd dhalinyaro wax ma garata ah oo aqligoodu siiyay maanta reer familyna oo hurda inay guryahooda ugu dhacaan xilli aan munaasib ahayn. Arintaas waxay ku kooban tahay dhalinyaradaas kuwana matalaaniin magaalada iyo reerkaas ay ka dhawaajinayeen. Aad iyo aad baan uga xunahay arintaas inay ku kacaan. Ilaahay baa mahad iska leh runtii noo suurageliyay inaan halkan ka hadalno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyad ka dhacday magaalada Boosaaso laba habeen ka hor. Runtii qadiyadaasoo ahayd qadiyad aad iyo aad looga argagaxay oo runtii cid walba oo damiir leh u aad uga xumaaday. Arintaasoo ahayd niman dhalinyaro ah oo reer qows reer faamiliya oo degan oo hurda gurigoodii ugu dhacay xilli aan munaasib ahayn kulana kacay wax binaantinimada ka baxsan. Runtii waa cambaaraynaynaa arrinkaas anigoo ka soo jeeda xildhibaanna u ah magaalada Boosaaso. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa anigoo ah xildhibaan caynaasha Yuusuf Xuseen oo ka soo jeeda magaalada Boosaaso. Runtii arrintaasi argagax ayay ku abuurtay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan deegaanka magaalada Boosaaso. Arrintaas runtii arrin ma ahayn loo baahnaa in xilligan ay dhacdo, laakiin arrintani arrin loo nisbayn karana ma aha reer ama qoys ama magaalo cidda degan. Arrintan waxay ku kooban tahay dhalinyaradii sameysay oo runtii ahayd dhalinyaro wax ma garata ah oo caqligoodu siiyay maanta reer familyna oo hurda inay guryahooda ugu dhacaan xilli aan munaasib ahayn. Arrintaas waxay ku kooban tahay dhalinyaradaas kuwana matalaaniin magaalada iyo reerkaas ay ka dhawaajinayeen. Aad iyo aad baan uga xunahay arrintaas inay ku kacaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa runtii cid walba oo ka dhiidhiiday arrintan ay ugu horeyso runtii deegaanka magaalada Boosood iyo waxgaradka iyo dhalinyarada oo runtii hawshaas xil weyn iska saaray. Waxaan aad iyo aad wiilasha sidii loo soo qaban lahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa taliska magaalada Boosaaso, taliyaasha ka hawlgalay, aad baan ugu mahadcelinayaa runtii inay hawsha waqtigii loo baahnaa iyo saacadihii loo baahnaaba si degdeg ay kusoo qabteen. Waa arrin bogaadin leh taliska magaalada Boosaaso in lagu bogaadiyo dhalinyarada. Hadda sida warka nagu soo gaaray afar way xiran tahay, mid ayaa maqan, mid kaana insha allah waxaan rajeynaynaa si ugu dhaqsaha badan in loo soo qabto. Runtii waxaan rajeynayaa in arrintan maadaama tahay arrin fool xun, wiilashaasna in la mariyo cadaaladda wax ku habboon oo sharciyana sharciga la marsiiyo. Arrinta aad iyo aad baan soo qabashadoodana u bogaadinayaa in la soo taago sida ugu dhaqsaha badan maxkamaddana, oo sida cadaaladda ay dadkaas ay dhibaateeyeen oo faamiliga oo hurday oo ay ka nixiyeen oo runtii kula kaceen arrintan foosha xun oo aan caqliga bini'aadamka ka fog xilligan hadda la joogana aan loo baahnayn Soomaaliya inay ka dhacdo. Arrintaa aad iyo aad baan looga xumaaday in arrintaas si aysan dib ugu soo noqon in dhalinyarada ku kacday waajibkooda la marsiiyo ayaan soo dhoweynayaa. Aad iyo aad buu mahadsan tihiin runtii cid walba oo ka qayb qaadatayna waa bogaadinay arrinkaas. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Arrintan runtii saa idiin sheegay waa cambaaneynaynaa, waa arrin fool xun weeye. Arrintan sida hadda nagu soo gaarayso warku waa arrin meediya husaysa runtii, oo ahayd arrin TikTok iyo dhalinyaro saas isku afdhaaftay ama in ay ka bilaabatay aysan ahayn arrin qabiil ama cid lagu xumaynayo. Faamilka ku dhacday waa magaalada wada degaana oo la yaqaan oo ehela oo asxaaba dad badan oo ka falceliyeyna waa u jeedeenoo ugu tegay guryahoodii oo raalligelina ka bixiyey. Laakiin arrintani ma ahayn sida hadda warku nagu soo gaarayo arrin qabiil iyo istir ku saabsane, waa arrin meediyaha iyo dad iscaayay dhalinyaro ah ku saabsan. Cidda ku kacdana waa dareemi karaana waa dhalinyaradaas. Waana ogaan doonaa runtii waxa ka soo baxa. Laakiin runtii arrintan waxaan u sheegayaa ama aan isleeyahay waa arrin aan ahayn arrin istira ama istirnacayb ama qabiil nacayb. Soomaalidu maanta xilligan waxaan u malaynaya in arrintaa ka gudubtay. Laakiin arrintan inay tahay arrimo ku saabsan TikTok sida aan
كل جيس إن تليها قيبت مجال البوصاص.